runtii dowlad in la dhiso waa wax adag, inay burburto waa wax sahlan oo waan aragno, way naga soo burburtay. In la dhiso waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay maal, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir. Intaasoo dhanba haddaynan la imaan, haddaan Soomaali nahay, way adag tahay inaan mar labaad aragno quruxda maanta noo muuqata inay meelo badan ay ka iftiinto. Dal waxaa lagu dhisaa waa sharci iyo kala dambeyn iyo wax heshiis lagu yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadda markaas madaxda joogta iyo say isku fahmaan, oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada qabtaan. Markay isqoonsadaan la dhaho dalkii halis buu ku jiraa. Waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidibada loo aaso, dastuurkiisa la dhammaystiro, dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan, cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan, dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaada inuu meeshu rabo isaga jiito. Kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteenna ku jirta. Runtii dowlad in la dhiso waa wax adag, inay burburto waa wax sahlan oo waan aragno, way naga soo burburtay. In la dhiso waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay maal, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir. Intaasoo dhanba haddaynan la imaan, haddaan Soomaali nahay, way adag tahay inaan mar labaad aragno quruxda maanta noo muuqata inay meelo badan ay ka iftiinto. Dal waxaa lagu dhisaa waa sharci iyo kala dambeyn iyo wax heshiis lagu yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadda markaas madaxda joogta iyo say isku fahmaan, oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada qabtaan. Markay isqoonsadaan la dhaho dalkii halis buu ku jiraa. Waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidibada loo aaso, dastuurkiisa la dhammaystiro, dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan, cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan, dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaada inuu meeshu rabo isaga jiito. Kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteenna ku jirta. Runtii dowlad in la dhiso waa wax adag, inay burburto waa wax sahlan oo waan aragno, way naga soo burburtay. In la dhiso waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay maal, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir. Intaasoo dhanba haddaynan la imaan, haddaan Soomaali nahay, way adag tahay inaan mar labaad aragno quruxda maanta noo muuqata inay meelo badan ay ka iftiinto. Dal waxaa lagu dhisaa waa sharci iyo kala dambeyn iyo wax heshiis lagu yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadda markaas madaxda joogta iyo say isku fahmaan, oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada qabtaan. Markay isqoonsadaan la dhaho dalkii halis buu ku jiraa. Waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidibada loo aaso, dastuurkiisa la dhammaystiro, dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan, cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan, dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaada inuu meeshu rabo isaga jiito. Kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteenna ku jirta. Runtii dowlad in la dhiso waa wax adag, inay burburto waa wax sahlan oo waan aragno, way naga soo burburtay. In la dhiso waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay maal, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir. Intaasoo dhanba haddaynan la imaan, haddaan Soomaali nahay, way adag tahay inaan mar labaad aragno quruxda maanta noo muuqata inay meelo badan ay ka iftiinto. Dal waxaa lagu dhisaa waa sharci iyo kala dambeyn iyo wax heshiis lagu yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadda markaas madaxda joogta iyo say isku fahmaan,
labadii markay isku fahamsanna ay wax wada qabtaan markay isqoonsadaan la dhaho dalka halis buu ku jiraa waxa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidbada loo aaso dastuurkiisa la dhameystiro dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaada inuu meeshu rabo isaga jiito kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteenna ku jirta runtii dowlad in la dhiso waa wax adag inay burburto waa wax sahlan oo waan arino way naga soo burburtay in la dhiso waxay u baahan tahay waqti waxay u baahan tahay fikir waxay u baahan tahay maal waxay u baahan tahay sabir waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir intaasoo dhanba haddaynan la imaan haddaan soomaali nahay way adag tahay inaan mar labaad aragno quruxda maanta noo muuqata inay meelo badan ay ka iftiinto dal waxaa lagu dhisaa waa sharci iyo kala dambayn iyo wax heshiis lagu yahay dadka soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadda markaas madaxda joogta iyo say isku fahmaan oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada qabtaan markay isqoonsadaan la dhaho dalka halis buu ku jiraa waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidbada loo aaso dastuurkiisa la dhammaystiro dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaada inuu meeshu rabo isaga jiito kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteenna ku jirta runtii dowlad in la dhiso waa wax adag inay burburto waa wax sahlan oo waan arino way naga soo burburtay in la dhiso waxay u baahan tahay waqti waxay u baahan tahay fikir waxay u baahan tahay maal waxay u baahan tahay sabir waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir intaasoo dhanba haddaynan la imaan haddaan soomaali nahay way adag tahay inaan mar labaad aragno quruxda maanta noo muuqata inay meelo badan ay ka iftiinto dal waxaa lagu dhisaa waa sharci iyo kala dambayn iyo wax heshiis lagu yahay dadka soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadda markaas madaxda joogta iyo say isku fahmaan oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada qabtaan markay isqoonsadaan la dhaho dalka halis buu ku jiraa waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidbada loo aaso dastuurkiisa la dhammaystiro dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaada inuu meeshu rabo isaga jiito kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteenna ku jirta.